ciidamada macawusleeda gobolka hiiraan oo kalah, ibu, baal, sen, had, ay garab siinayaan ciidamada xooga dalka ayaa maanta howlgal qorsheysan oo ka dhan ah ururka al-shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka hiiraan waxaana howlgalkaa si gaar ah looga sameeyey deegaanada u dhexeeya degmooyinka halgan iyo buulo bardo kuwaas oo kale ah jicibow iyo beero yabaal iyo deegaano kale oo dhammaantood ku teedsan jiinka webiga shabeelle maalin ka hor ayay aheyd markii saan oo kale dagaal xoogan uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka hiiraan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo urka al-shabaab kaasoo geystay khasaare fara badan waxaana howlgalkaasi shalay hugaaminayay cali jeyte cismaan gudoomiyihii hore ee gobolka hiiraan dhowaan loo doortay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee hiiraan state xildhibaano heer federaal ah iyo taliyaal ciidamada xooga dalka al-shabaab ayaa kasoo gudbay sida dadka deegaanka ay sheegeen webiga shabeelle waxaanay gudaha u galeen deegaanka abuurow ee buulo barde qiyaas ahaantii labaatan kilomiter kaga beegan dhanka waqooyi sanad ka hor ayeyna ahayd markii deegaankan laga saaray ururka al-shabaab waxaa maanta mas-uuliyiinta halkaas gaaray ka mid ah guddoomiyaha degmada maamulka bulobardo xasan maxamed cabdi taliyaasha urur ka, uru ka labaataniy koowaad guutada shanaad ee qeybta labaatan io toddobaad ee ciidamada xoogga dalka oo garab siinaya dadka deegaanka ujeedada howlgalkaani ayaa ahayd in laga hortago in al-shabaab ay dibi u soo noqdaan deegaanadii sannado kahor laga saaray